fiirsan karno hooyo oo Soomaaliyeed oo ilmo jiideysa oo ilmaha ma taqaanaa. saacadihii lasoo dhaafay xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid qasan iyadoona dhinacyo iska soo horjeeda ay rasaasku dhex maraysay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Walaac iyo walaahow badan ayay taasi ku dhalisay dadka ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah maatida Muqdisho oon la dhex qaadnay makarofanka shabeellaha ayaa xalay mashaqadii ku tilmaamay mid nasiib darro aan xilligan loo baahneen dibna markaasi loogu laabto dagaalo xilli hore laga soo tegay. waxayna siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadda dalka. walwalka iyo warbahaarka ay xilligan dareemayaan dadka Muqdisho ayaa ku soo beegmaya muran ka dhashay arrimaha doorashooyinka. dadkan oo waddanka isku diriraayo waa dad weyn oo mas-uul ah, waa dad xil soo qabtay. waddankan shacab waa ku nool, intaas milyan qof waa ku nool. waxaa tin dad cilmi dhalay, owlaad leh. markaa ardid habeenkii xalay sida xalay oo kale waa xilli dambe 5 saac camal waxaa arkaysaa ciyaal yar 2 sano jir 3 sano dhug luu jiidaayo ayagoo hurdaayo. waxaa arkaysaa maamo wado alaab ilmo oo silac irfaad ku nool. innaga mas-uulka ah waxaasoo dhan ilaahay ka baqa. waddankan waxaa loo baahan yahay xasilooni. dib aan u celina, waa soo marnay dagaal, waa aragnay wuxuuya, waa aragnay qabiil, waa aragnay wuxuuya, waa aragnay dib aan u celina. ilaahay ka baqa ilmahan yar oo habeenka salsoo ordsiinayo rug lu soo jiidaayo oga hurdahaaso oo ayna noocnooc kala caloosha ku damqaneyso. walaalayaalo ilaahay ka baqa, dagaalka hal iska dhaafo. dagaalka wax u taraa ma lahan, dagaal rag kuma dhashtee, erag baa ku dhinto. ma fahanteen? marka innaga ciyaalkiina owlaadiina waxaan dareemaynaa anaga inaad dibadan iyo jiraan oo dalkaba aysan joogin, laakiin waddanka waa wax jooga. waa ciyaalkiina, waa walaaleen, waa hooyadiina. ma fiirsan karno hooyo oo Soomaaliyeed oo ilmo jiideysa oo ilmaha ma taqaanaa. wallaahi xaaladii xalay waa xaalad aad iyo aad u xanuun badan. waxay jugta ku bilaabatay anigoo lambar 4 sii maray, xataa mootadeed inaan ka cararay aad dib dambe ugu soo laabtay. wax la filayay ama wax la sugayay ma ahan Soomaaliyan u baahnayd wixii xalay dhacay. waxaana aad iyo aad uga xumahay wixii xalay dhacay. aniga waxaan ka mid ahay dadka aadka u taageersan dowladda uu hogaamiyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin wixii xalay dhacay waa wax aanan filaynin. waxaana ka codsan lahay madaxweynaha inuu waddankan u tanaasulo. waddankan heer wuxuu joogaa haddeertaa ninkii shaatigaaga kugu dhago inaad u siibto si aad waddankaa ugu tanaasushid. Muqdisho horta siday tahay waa loo wada jeedaa, arrin aad u wanaagsanna ma ahan, arrin dhagaha shacabka iyo dhagaha muwaadiniinta xiise gelinaysana ma ahan. arrintaasna dee kolley annaga shacabka ahaan aad iyo aad baa uga soo horjeednaa inay waxaas kale Muqdisho ka dhacaan. aad iyo aad baa uga soo horjeednaa. ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa si walba ay uga hortegi karaan dhibaatadan dhacaysa waa inay suubiyaan, ay isku midoobaan, ay isku duumaan. hadalkiina saasaan u baxay. Soomaaliyeed ha loo turo, shacabka Soomaaliyeed ha loo turo. kama bixi karaan dhibaato iyo probleem iyo qax wixii xalay dhacayaan ugu filan. maxaa yeelay magaaladu waxay u baahan tahay deganaan, nolol iyo amni ayaa loo baahan yahay. marka waxaa loo baahan yahay mar walba in laga shaqeeyo nabadgelyada. waxaa dadka dhanna wada deeqo inay nabadgelyada shacab iyo dowlad iyo mucaarad dhammaan inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada dalka. waxaan leeyahay dhibaato aad u badanaan tabanaynaa walaalayaalo. bil rabadaan waaye, bil rabadaan waaye. ilaahay ka cabsada, maalinta yowmul qiyaama su-aal baa jirta. qof walba oo masuula wixii oo masuulka ah la weydiinaa. ninka siyaasiga ah oo sheeganaya musharaxow masuulan baa tahay, su-aalaa ku sugaysa maalinta yowmul qiyaama. maanta adduunyana waan kuu taaganaho, doodaadan u taaganahay inaad maaragtay nabadgelyo aad maaragtay deegaanka kula noolaadata shacabka Soomaaliyeed. qalalaasyo kala duwan oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa haatan ah jawiga magaalada Muqdisho mid degan. Fartuun Maxamuud Axmed, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadkaan akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. akoonkaaga iyo mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier.